Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halala ya halkan ka sheegaya walaalahayna Soomaaliland. Soomaaliland dibaatada halaga daay. Soomaaliland waa dad tashaday sodon sano maasha Allah waxbay qabsadeen. Sulto ay xurriyadda waxay qaateen 1960kii June 26. Djibouti na ayay ka ugu horeeyay. Xaq ma aha in Djibouti ay go'do iyadoo gobol ah. Sida ay ka tirsan tahay Soomaali maadaama ka tirsan tahay oo hal qabiil degan maxaa iyagana loogu cunsuriyeynaa oo loo leeyahay hal qabiil degan hal qabiil ee qaran ma noqdo yes uu noqdaa Djibouti ba haday qaran noqdeen ay go'een ya Hargeysan way noqon kartaa qaran waliba Hargeysa ka wax badan Djibouti Hargeysa Sool Sanaag Cayn Burco Burame Hargeysa waa intaasay haysataa oo dhul ah ya dadii ho nabad wax ka wanaagsan ma laha nabad fiican ah haystaan wax meel fiican ah haystaan barwaaqo ku nooshiin sodon sano imagine waa hal qof noloshiisa qofkii markaas dhashay sodon sano hadda jiro waa qof waalid ah waa qof ilmo leh waa qof ama hal cunug ama laba cunug haysta haduu yaraan ku guursado qofkaasito haduu xataa sodon sano ama laba tagsan guursado jaa waa qof reer dhaqanayo aqli leh oo wax bartay waa qof iskuul dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare college jaamacad soo dhigta waa qof sodon sano jiro sodon sano intaas la soo sameystaa lifekaas dhan la soo dhistaa marka lifekaas dhan qof soo dhisanayay ya in oo la carqaladeeyo oo dhibaato loo geysto ma fiicno xaqna maaha islaanina ma aha ya caalamkan waxaa u sheegayaa dadkaneeto in waxooda la siiyo sababtoo ah haddii ay sida ay samayn lahaayeen Djibouti ay samaysay haddii waaga samayn lahaayeen maanta dhibkan uma imaadeen Soomaaliland waa laga qaldan yahay Soomaaliland wada hadal uma baahno oo waxay u baahan tahay ictiraafkeeda ictiraaf ilaaha ba siiyo ilaaha ba aaminsanbu qof bila aadan waxay uga baahan yihiin malajas waxay u baahan yihiin leh si ay uga qayb geli lahaayeen qaramada madoobe eegad iyo shirarkaaneeto jaamacadaha carabta daasid iyo meel ee maalgashi ku sameeyaan ee waxooda xorriyad u lahaadaan sida dowlad kasta ay ula macaamili lahaayeen unbaa ka dhiman caalamkan waxa u weydiinayaa inay u ogolaadaan Soomaaliland Soomaaliland sodon sano waxay Muqdisho qabsan weyso caasimadii dhan waxay qaban waayeen ayay qabsadeen sodon sano waxay qaban weysa caasimadii ayay qabsadeen sodon sano ee caasimadii burburinayeen madaxweynihii imaadaba dowladii hore madaxweynayaashii hore way ficnaayeen afartan sano arag madaxweynaha yimid hal gobol uu heshiis la yahay ma laha hal qof uu heshiis la yahay ma laha iban iska dhaaf goboladii madaxdii hore oo soo martay wadanka uuna xataa heshiis la ahayn uuna arki karin marka dad saas ah sidee wada hadal ula qaadan karaan dad sodon sano soo dhisana oo isjecel oo wax qabsanaya oo raba inay hore u socdaan oo intaas doodayo oo dagaalamayo oo lahayo anaga waxay la qabsaneen oo na tusay inay wax qabsadeen oo na tusay inay hore u socdeen maxaa lugta loogu dhegan yahay Soomaalidiina kale idinkaa lugta isku dhegane dad hore u socda oo tashada yaa lugta lagu dhegaraanin Soomaaliland calanka weydiinaya inay Soomaaliland ay aqoonsadaan wax yar oo ka dhiman waxay tahay sidii loogu aqoonsan lahaa inay ka qayb galaan qaramada madoobe shirka eegad iyo jaamacad carabta shirarkooda iyo caalamka safaaradahooda usoo dirsado Soomaaliland way dhisan tahay Soomaaliland waxa ka dhisan iyo sidii u socdaan runta fiican ilaaha laga baqayaa anigu Muqdishona waa tagay gaalkacyana waxaan tagay iyo garowan waa tagay qardhaan tagay oo buusaasaan tagay oo baryaan tagay oo hargeysaan tagay oo booramaan tagay oo burcan soo maray oo sanaaga soo maray oo sool baan soo maray oo waxaan soo maray tuqaraq baan soo maray wax kas dhibaato ah ma jirin laakiin Muqdisho iyo boosaaso Puntland runta fiican xabad habeenkii lagama seexan karo aniga dagaaladii wadanka waa soo joogay 1990 dagaalka markuu bilowday waxaana kasoo baxay wadanka 1992 September ayaa kasoo baxay wadanka waan ku jiray intaasoo dagaalan ku jiray laakiin waan ilaaway 1992 September up to now 2020 and May aniga Maarjo waa ilaawo xabadihi 2016 kii amar Muqdisho aaday
عليهن 2019 إلى 2016 وان إلا وحبة دعاي وان إلا وباسو كدعاي وان إلا وحصولا مقدش عن تجي شان يتبع عشان سو جوجا وان سو جوجا واي حبة دهبين كلا مسيح عنكرو جد كي ممري كرتيد سوق إلا وكلاود واي أسكرية مرايا باورت وعريري أسكري قرية أسارا أسكري قرية سيف كمؤحرنا ويسكفوريا بستولد بهذا وجرتو سيف كوا اسكفوريا محرنا بكاس وحو قاعدة يا هدي وحلو قلوفتا أم وح أرك إنو هوريك استعمال بهاشيس حسيف معها مركا أسكري أو توتوتو وشعب كي أو ماشي عريري أسوق عريري أو لح مرايو بستولدي سينفورن تهاي سيف معها سيدو كالي بنتلان وانكسو أركي بوساسو وحان جوغي هوتيل كاليرادو هوتيل لندن أكتيس هوتيل أولو أيان دقينا جيتك وحانو دويت إن ماشي قاعدة لغو قاعدة يوحانو دوا يصليقا إن askarta no de saliga booliska no dawa saliga booliska dhow jeer ayaa lagu soo weerarey maxallaha bamboynooyin xabada habeenkii dhacay habeenkii masiixan kartid waa baqaysa goor mi dirshada kaaga soo gali doonta laga bilaabo sideed habeenimo ilaa waaga ka bari salaada subax ba umba maqnaysa maal marka hargeysa hadaa tirfidna askari iska dhaafe boolis hataa ma arkaysid mid military iska dhaafo tuuto wate توتا مد وتيس كلاف كم بوليس حتى ما أركيست إنا جيت كترى في كذي وكو أركتيد يمالها أو إلى لنا يان ما هني يو حدود يد ما لي ما أركيست أسكري توتا وتا أسوق الأحمرايو أو بستولد وتا أما قري وين جرب كسارية أو سوق الأحمرايو ما أركيست مركا دت حير كاز جاري أو مانتا أسكر تودي حري ملتري ودي حري بوليس كي حريه او حريه جوغان او لو دعواناي او شرفت ودنك وذا سوعليان او لباتا آن قبين يا آن لب قبين ماركا وحالو عناداي او لو لهاي صوماليا كو حرندي صوماليا كو محرنو واغي كو ايمانايين اي عالنك سوق عذين صومالي لان صومالي حرم اهان مقدشو حرم اهان كوفرت حرم اهان ماركا ايمانايين صومالي لان ee calanka ku keenaya marka se muqdisho ugu xirnaan karaan su'aashu waa taa waxa tahay se muqdisho ugu xirnaan karaan Soomaaliland marka iimaanayeen ba muqdisho xurmeeyaan iyaga calanka ku keenay iyaga calanka ku keenay marka se muqdisho ugu xirnaan karaan kuma xirnaan karaan muqdisho ani qof ii keenay dabad oo ani ina su'aada calankiisa وهو مفلي أنيق وحي إذا محرم صوت أنا هو إما أصوح رأيهن سيأمرك وقو حرلان كرا موقو حرلان كرا مقدشو ستأيك أصادون إنت سابرنامج كيكسو قبل قبيني إنت ميت كامل لمدة كوكو المدان وحنيتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته